maxkamadda waxaa ku abtaraya manaca wey aniga in manaca wey laygu dul qaato anigu nin oday u ahay 20 sano ciidanka u shaqeynayay waxa weeye falkii koowaad oo geystay intaas u ciidanka u shaqeynayaan waa kaloo maxkamad laygu geeyey marka waxa weeye in lay badbaaso dhiiggeega lay badbaasaan ka codsanayo maadi waan soo kor istaagi bafafaf leh bad ku siinay gaadaya eedaysanay dable xooga maxamed diriye cabdulle dhiblaawe waxaa loo maxkamadeynayaa inuu ka amar diiday gacantiisana uu ku dilay taliye kooxdiisii saddex leh caamir xasan cali ma dhaafsiisna sababta dilka amar shaqo loogu dirayay dilaaga kaasi uu diidmo kala hor yimid marxuumka ayaana ku wargeliyey inuu u gudbin doono taliyayaasha ka sarreeya waxaana intaasi xigtay rasaas 4 xabadood oo uu ka tuuray qoraya K47 ah taasoo uu geeriyooday AK3 leh caamir xasan cali goob joogayaal ciidamada ah ayaa fadhigan maxkamadda looga dhageystay wixii ay arkeen salaha ka fadhinay ninkan difaac dhinaca isaga imaaday waan soo kor istaagi bafafaf leh bad ku siinay gaadaadin waa ordile wax hadal ana ma lahayn ninkaas aamir ana ma hadlin asina ma hadlin intaas lee day kara aniga marka ordi waa la soo qabtay kabacdi wax kaloo jar malaa guddoomi intaas adayna aniga 11 saac waxa ka qabani doonka waraabool waxay wax ugaceen ninkan wuxuu dilay nin taliye koox noo ahaay oo meesha joogay oo caamir cali xasan la yidhaah si kas ah oo aan hadal lahayn oo aan muran lahayn oo waxba aan lagu dagaalin oo gadaashiisa inta qor ula soo istaagay oo 4 xabo kula dhuftay intaasaan ka ogaa kaiskaas inaan waxba dhex mar difaacaan joognay isaga askari waaye labadaba askar waaye kan intay iyo kanba difaacaan ku jirnay markii ninkan difaac naga horreeyo deganaay oo ka soo baxay gadaasheenna u aaday dhabarkeennau ka yimid ninkaan waxbadaa ku dhuftay waana carar baara ka tirsan miritiriga soomaaliya ayaa maxkamadda la wadaagay macluumaadka baarista ka soo baxday gudoomiye ka soohoryaal waxaa baarakaa kiisku haysay sanad dable xooga maxamed diiriye cabdullaahi dhiblaawe kana tirsan ururka 64aad muddada todobaad qaybta 12 abriil ciidanka dhulka xoogdhulka soomaaliyeed mudan gudoomiye ka soohoryaal san waxaa soo hortaaray markii ahayd 13kii bisha 11aad 2023 waxaa la soo xiray boogsada hawse gaar ahaan degmada fogoome ujeeda dhulkii matira oo lagu magacaabo dhuraboole mudan gudoomiye ka soohoryaal san waxaa haystaa dib u geystay isgaar xigeen lagu magacaabo inkiis marxuum saddex le xooga caamir xasan cali ay ka watisaayeen ururka 64aad muddada todobaad qaybta 12 abriil mudan gudoomiye ka soohoryaal kiiskaas dilka wuxuu dhacay taariikh markii 12kii bisha 11aad 2023 saacad markii ahayd 12kii bar habeenimo wuxuuna ka dhacay difaaca koowaad ee ururka 64aad ee laga wardiyo degmada walweyn ee goobsha maawus mudan gudoomiye ka soohoryaal waxaa dhacday in sanad dable xooga maxamed diiriye cabdalle bilaawe xilli habeen ahaas oo ku weysan qoraha K47 oo raash ah uu isagu leeyahay oon u diwaangelisaneen ciidanka xoogdhulka soomaaliyeed oo jaabkiis ka soo gatay isagoo watay wuxuu la yimid sargaaxiyiinka oo ahaa taliye kooxii agas kabacda subax su-aal weydiin ayuu wuxuu yimaaday korkiisu yimid wuxuuna ku dhuftay xabaday gaaraysa 4 baalooto 3 ka mida wuxuu ku dhacay marxuumka xabadaas ugu dhacday garabkan iyo garabkan iyo lafdhabta dheer mudan gudoomiye ka soohoryaal intan ku jira kiis baarista waxaa wax ka qoray maragyada hadda kee maxkamadda oo lagu kala magacaabo 1 dable xooga cabdiraxmaan axmed roble 2 maxamed nuur ibraahim ee ahaayeen goobjoogyaal makhaatika ah kiiska ayna arkaayeen mudan gudoomiye ka soohoray marxuumku wax qoraya muuse wadan markaa weydiiyey sanaa sababta ku dhishay waa maxay markaas wuxuu ugu jawaabay su-aalkiisiga yiri wuxuu yidhi macnaha shaqada waardiya qabo yaani ma qabanahay kabacd wuxuu yihi xabad u bilaabay markau dhawaaqay dacwadda kabaarista aan wareystay taliye ururkii wacay waxaa kaloo wacay taliye hurinkii iyo labaa makhaatay markaysa joogeen degmada waweyn waan weydiiyey si wax u dhaceen makhaatayaasha waxay sheegeen in marxuumkuisa wadan wax qori ah uuse xabad ridin saatuu yimid waxbaa iska furay marka baari sanaha waxay soo baxday in macnaha dee maskaxdiisa isfadhin uu cabdisalaamaadiyo loo yaqaan xashiishka xeeraalyo ku-xigeenka ciidamada qalabka sida gaashaale muumin xuseen cabdulaahi ayaa guddoonka maxkamadda ka codsaday
in dil toogashada lagu xukumo eedaysanaha mudane gudoomiye garsoor yaal maxkamada sharaf tale waxaan maxkamada hor keenay qoriga oo dilka ku geystay oo aan xogga dalka iska lahayn oo qoro hubka ku hubaysanaan ahayn asaga jeebkiisa kala yimiday waxaan maxkamada hor keenay laba markaati oo goobjoog ee marxuumka halka uu ku dilay mudane gudoomiye garsoor yaal maxkamada sharaf tale markaatiga qaar kood waxay sheegeen in 10 sano ay ciidan ka wada tirsanaayeen sida arkaysan maxamed diiri qof yar ma ahan muqaal ahaan haddana history wiisa ciidanka waxay ka badantaa 10 sano inta liisu jira halkan istaag oo diido inay qalad tahay uu ogyahay isagoo ogow jawrfal u sameeyay inuu diido kadibna wuxuu ugu daray inuu dilo sidaas daraadeed mudane gudoomiye garsoor yaal maxkamada sharaf tale waxaan maxkamada si sharaf iyo xushmad ku jirta ugu codsana in eedaysane maxamed diiri abdulle diblaawe maxkamaddu ku qaado qodobada aan ku soo eedeynay ee 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada iyo 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaya dil ula kaca inay ciqaabtiisu halkan aan ka cadeynay ku qaadaan codsanaynaa oo dil lagu xukumo eedaysanaha maxkamaddu raamaysan tahay qareenka eedaysanaha ayaa ku difaacay muwakilkiisa inuu maandow madaxa loogu jiray yahay sidaas darteedna uu codsaday booskii la maxkamadeen lahaa ay tahay in loo diro dhaqtar dhimirka ah qofka hadduu maskixiina u dhiman yahayna sharciyada islaamka warfiicita aqlaama cali albajluuna xataa yafiiq xadiidoo ka ninka waalan ilaa uu miyirsado qalamka waa laga kor yeelaa waaliduna ayadaa dabaqaad ah aljunuunu funuunu waalidu waa noocyo waalida nooc ka mid ah ayuu qabaa loomana ciqaabi karo qofka hadduusan mukallaf dhammaystir uusan ahayn ciqaabkan 434 iyo aayadda tan suuratul baqara ku jirta qisaasta ama qaban karto marka maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in ciqaabka halkaa lagu hakiyo loona diro dhaqtar maxkamaddu waa maasanta gudoomiyaha maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanle sare xasan cali nuur shuute ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray dhegeysiga eedda ka dhanka ahayd eedaysane maxamed diiri cabdulle diblaawe intaas ayuu ku egyahay maxkamaddana go'aan ka soo saarayso fadhigoonna xoran yahay cabdifataax khiyaar warbaahinta qaranka muqdisho